كان كسر دبادة قضبضة وركة أفريقيا كابل تي في حرفي تدحي مقالة الشهر وركة دي هو يبرع لك نغضو حالي لسعسين إيسا أنيقو حمد أوكر حسن قضبضة أتكو داوة دونتان وحاكم النغنية رئيس وزراء حكومة الفدرالك الصومالية أوكر ميرا شبكو تقاي حرمها وسارتها ورفافين سيطان هاوينكا madaxweynaha Soomaaliland oo tacsiis Iiraan la u diray eeladii qaraabadii ay ka geeriyootay marxumad Saaro Haaji Jaama alaana ugu baray in jannadii firdowsa uu ka waraabiyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka soo horjeestay wada hadalada ahlu sunni iyo midba Galmudug qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliland oo codsaday in loo gumado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Soomaaliland gudoomiyaha ururka haweenka degmada Qardho ee gobolka Karkaas oo kormeero shaqo ku tagtay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi oo ay ku soo barakaceen dad ay saameysay abaarta ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan magaalada Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Amison qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Borama oo cabasho ka muujiyay sicir barar ka jira magaaladaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad warka iyaga ku daawan doontaan u diyaar garow warka Afrika Cable TV oo dhammaystiran.